el mega y nadie nos pala. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا وديال ميرك ستوك داون سان تي في تلفزيون عالمي جا ستار كنا سود هذا برنامج كان مقال كنا لشة يوم يبدأ يرد الصومالي الآن قار كم ده أو أنو إيجي دونا بالميلا هاي يقوى باي كلا صباح يان يوم كودا مقوط الضروري كودا halkaan aanu joognaa waa buur waqooyi ka xita magaalada Hargeysa oo buur een dhinaca waqooyi ka xita magaalada Hargeysa gaar ahaan ay joogan dhalinyaro badan oo iska rugooyin ama darawaliin ama rag badan oo iyagu gacanta ka shaqeysanaya oo waqtigan doonaya inay dhagaxaan saaraan iska rugooyinka een buuraan waa buur halis badan een aad qaar ka mid ah ragan aan la kulanay oo baabuurta wata ayaan ku soo dhaweyn doonaa marka hore barnaamijkeena si aad inooga warbixiyaan halista meeshan taala iyo waxyaalaha ay soo dareemaan soo dir oo ragii raray ay halis ku jiraan waxaad yeel maanta maxaad soo jeedin lahayd waxaad soo jeedin lahayd ayay laga bursanayo ayay la yaalo oo ah intaad ma tiyo ma lagu dhaqli ayo ay ahdeeyay waxaan soo jeedin lahayn in buur hal noo soo dumiyo ayo oo de la noo gaabiyo cagaf iyo hal noo mariyo wixii de lagu tarkareey lagu taro laakiin sanagu meelaha hadda buuraha asmaan wax kala sabaxna maalin walba nagu soo dumaan wadiga arkay imi kana u taasoo dumtay ee saasuma lagu hoos jira imi kana shaqar bay sameeyaan saasayna arkayno buurtiyo een ku qaba hadda imi marka saa qiiqo u baxsan marka dumaysa haa marka dumaysa haya wadiga wadiga arkay dad lagu hoos jiro halis lagu jiro qaarna ay ku dhaawacmeen qaarna ay ku dhinteen ba imi kale gaariga wax hoos jira baabuurta ku hoos jira shaqada way socota hadana meesha qiiq ba ka baxay imi saad muddo een waxaa lagu garan karaa markay soo dumiso kaga badbaadaan wallahi dad laba garan karaa horta giririgta iyo markay saa dunto waxay ku dhacday iyada wax kale waa nasiibkeed saas ma lagu hoos jiraa wal faqanayaa haya marka lama garan karo goor soo dumiso
والله هو سيلا لكن سيدا وطاقة ما كلنتين مرنا محمد ها ما كلنتين ايه نبا كلنتين ايه قارب ظنو كل عمل ايه مرهاد دوا هل استاسم اللي بيشراي استاسم الله اسقطه كما دي سومالي لان دولد دي هوسي ان سيميشن دي قلب لين كسو درو الله هلو قلب بربريو لك ايدين ديكا سانا نفتي نعني هل سوكي حاد سو تشيدين لهيد برامش كنو حانو قلت لك اللي برنامج نوع برنامج عن دونه نكون كأنه إن حالة الأبطة ماشية تلا. وحنا سأشهد لهن إن عرف يلا نادرة ولا نقابيو ودل نوسدميو. سيدنا خالص تاني بخبوش رو لنا بس قابيو ده. دير لنا قابين خير. إيه. أوه. إن تلا بدهش كان اسمه دين تلا. إن بخلا ثمن سنة بدهش كان. بدهون هوش. ما بدهون هوش. ما شاء الله. او غابيا لو باهي هذا هو نو نسكرين لكن انا هرس تاس مركو جير يي دغحانتا يي دبركا ما شاء الله واغك بدا وديال وحنو سي ايغ دونا استمركان وحنو سي كور غلي دونا حالته دبتا اي هلن كتالا يي وليو هلستا وقتغان اي رغن مرانيان يي وليو بورتن هوستيدا ان بلا دو وحنو ويدين دونا قار هوراي اي نيمو حق هوراي شقدا كودا او وقتغان هوشودي وتا ayaa ku soo dhawayn doona bulshada si ayaguna ayaa ka fureen uga jiraan waa hagaag daawadayaal bal imi ka waqniyeen ninkani waxa uu wadaa dhagax waxaan doonayaa inuu saaro iska rogodan hasa ahaatee waxa dushiisa ah buur aad u weyn oo aad u argagax badan oo aad la yaabiso jarka ka sareeya iyo dhibaatooyinka xagga sare taala hasa ahaatee isaga shaqadiisa ayuu muuqata waanu iska sii wataa marka hore magacaaga محمد دار محمد دار بسوي له تلفزيون كعالم جاي ستار برنامج كان نقول كور قليل إنه هلس بدن باين نقص الرئيسة ها وقت كان واحد قضي ساميشة ها ماش هاي محمد وحوية وحاس ما رقضي نايو قلبنا كم حس نوك الكل كي توت باش نقول إسك سود أنت هيا هذي كوكو تروم إسك صار هذا هيا حس هات تي ما كوا تاسو سيد اسم بالله وذا قلب كي تبل قصة تبلا واحد ها هيا تلو بهاي يوم ماشي يالي إيه مك ساسو كان مركب وش غرد اسم نسود بيسه مركي سيدا سو كلا عيد تو صوت هذا سو هاي هو مركي تبغى شو تشرتوا مركي سود ما يسوي هي أي دور سيني سود أنتو عيد في سور رئيسنا سا هي هي مركي تبغى نوا سيدا سو إن ده والله سكنا لي يلا هم بايل لا لنا يه هبيك ما كش قيسان مش ها هبينك ور كش قينا ما أنت ور كش قينا هبيك جات سكارة تاندين تو مسيان كله ده هبينك يلا هم بنا يلا شده وحبا باركنا هي هي إني سود مسيان كله إني سود مسيان كله توش أصلاً رم مركز صيغنا إني إني صوت اللعدي ينكره تبينا عطانا صوت اللعيم ونسكوا ذنو مركز مش هو تاسو تدي واتدي دنو وتاسو هذا كسا أنت اللي بكش غني سولا من دين تلا بده بدن بركش غني والله إما كي إم بدن يعني بكش غني حد صوت شيء دين هذا ما أنت تي في عالم يا ستار وحن قلت لك قلنا هذا يشران باهي الظروف هاي دكوا حيران وحقنا نمشي إنها أما رمس سيف تيو ولا يدين سمايو أما عقفي وين هالنقطة أما دولة الصومال أما دولة دي هوسة حد صوت شيء دين هذا ما أنت ما دام عاد هل سويست هذا مرة نسان يا واحد صوت شيء دين لها أنا وين أنت أي واحد كقبضه دولة أما دولة هوسة أي واحد أي نجيك تو أي تبينه تدوفان يا مشان مقر كسواح كدعية نجع عاوز oo no soo dirto qalbkii lagu faafinayay ee lagu qodayay meeshana lagu soo duminayay ama cagafiyo ha ahaato ama ha ahaatay in qalb kale oo aan ku shaqeyno haddii tahay laakiin tii xaga kale waa iska saxdiyad shaqadeedu marka ay sidana kale soo dunto waa dherag iyada oo la iska qodanayo la iska jabsanayo cudidin timida marayd ka caawis lay cidana wali naga ma caawin hey هسمع هسمع هسات كرتان ومن تل مركات بقى حالنا صاري قاعدي وكلة مشيت هسات سمي سان ديري أو ديري قليل دينا أنك ما هي هسات تكير لقوا رامين ترى وكلا وهم بقى يوم الله قاعد أي واحد كلا أنك وما رصبي كود حتى نكتي على شوي تي يوم بيرانو بيرانا حتى نكواكن حتى نكتيو يا على شوي تي يوم بيرانا حتى نكواكن
يا هي واقف قد ما تصنتي انت وضي يا ربي دلع يدك خليه بورتن فريق ما قدنا قيبتنا نشوقنا وقيب حاجة قلبي هذا وحنو تجد نارين على خلاه يا بريج وليبة يسي أبا هاي وقت كان خرجنا وقلا صباح يا شقوين كذا يوم كذا ما أنت رادون يجدون وهاجاك داود يا ريم كولي وحنصيغ رجال جودي يا هالكي اودي شغلو كسوتي وقتيغن فايسل بارغن دوني وقتيغن بغاوي صاره فايسل مكروب الحاله تكسر تلفيشك علي ويستر قال لي هل أعرف أنك ستبقى بورتنا وغشك؟ أعرف أنك ستبقى لك سوقات له أيه أعرف أنك سوقات له مجرام بدي أيه شغال وحكوت مادة شغال ها هو نسكو حوك سنة لكو ما شاء الله إدو مبهن الله ما أدب أنك كتره إدناك معه أنه ها شغوينك شغوينك أقوى أدك متكمد عياد وضع فايسان معادي سوت شهدين لها لأن يربا دانو رئيس ومال لانا وإنتم يالها من قحيا فريستان ورانا يا شغال وضع كيمتها الله iyey iska xogsaanay buuraha sidee raaska aaminaan baan soo jeedin lahaano ay dhagax hooga jabsan ah dhagax hooga iska jabsan ciidda iska rartaano wax walba anaga habeenki jeebow bulac ku seenu baan hooyna waxaad ma hayo dhana rafaad samaysaa ay ilaahay ma hadii iska jira faisal dhagaxaan waaweyn ba ka sareeya qaar weyn naga sareeyaan noloshaadu halis bay miranaysa ma ku faraxsan tahay shaqadan aad qabanayso ee halista badan ku faraxsanahay ha bara dal inta bariyeen xoogay wax soo baxayo waan ku faraxsanahay ma sha Allah tan ilaahay ma laga ilaaliyo ilaahay waxa lagu ma yeelo ilaahay ku barakee aad baan kugu soo ducaynaa anaguna insha Allah in ilaahay idin fudeyo fariintiina waa gudbinaynaa in dar ama dawladii hoose ama dawladda Soomaaliland ba idin ku sameeyso bal hadii wax la idin qaban karaya ma cagafyo dhulka idin soo dhiga okay wali daawadayaal waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijka aan ku eegayno buurta ee halista badan ee wqooyiga xigta magaalada Hargeysa ee rag badan oo dhalinyaro ah oo reer Soomaaliland ay kala soo baxaan qootal daruurigooda iyagoo waqtigan waliba naftoodu ay marayso meel halisa oo la oran karo qof bilaa aad inay kala ma soo bixi karo ama shaqo kama bilaabi karo dadkeenu waxaan ogsoonahay inaynu inta badan ay noqonaan xafiis la fariisto iyo qalin wax lagu qoro laakiin waxa jira rag badan oo muruqmaala oo kala soo baxa qootal daruurigooda ama shaqooyinkooda meel halisa ee ku soo dhow Star TV ee waxaan duusheen abuur halis badan markii hore magacaaga Axmed Maxamuud Ibraahim Axmed oo ee koor saaka maxaad shaqad wada ah haye halkaan ka raana baala iskargooyinka iskargooyinka haye nambaga qaar oo gudintay qaar oo gudintay qaar kale oo gudintay anaga oo qadii aad indhi arkayso mashaallah
horta ilaahay ha idin saxro kulli waxa filaya meeshan waa meel halis badan maxaad soo jeedin lahayd talo ama sidaad ugu faraxsan tahay shaqadan shaqada wallahi isku wanaagsan tahay markaa maal laga soo saarayo yaa waan iska kalsoonaan iyo halka ma qeyla ama aan ugu dinta ama ilaahay noo saaray ayo haye dhalinyaro badan baa leh wadanka shaqo ma taalo dad badan baa dhalinyaro badan oo jaamacada ka soo baxa waxay gaan shaqo ma taalo aduu waxaad shaqo kala soo baxday meel aan lagaba filin maxaad soo jeedin lahayd goosha aan waxa soo jeedin lahaa deyna buurta noo qodan ayo waaba ka soo saaran wax ma dhalinyarada jaamacadu oo ka yimaada waxa la markay dhameystaan jaamacadaha buurtana nala qotaan buurtana nala qotaan ayo waxaanga ayo imika xaggii tahriibkii oo kale tahriib waa allah ma laga xusan maana tahriib gaar ayo dhalinyarada iska taysa tahriib tahriib si lacag ma idin soo gashay wax ma ka heshaan waxaad halis mirataanba oo dad buuraan idin ka sarreeyaanba sidee wax idin soo galaan maalintii walaal iyo kuwan iska helaan ayo ayo masha allah ayo magacaaga walaal أحمد محمود عيسى سوري وحو أي سبحان الله أي وان وهل كاسان تي وح كلا صوب احنا ضرحس بور تاسان وحابنا يون تي كلا صوب احنا مصاريف شقدان أدقي متقانو إير إير يو ووين نكي مكان ورسين نوين بوها أدنا ندن يراباتي إن شقدان بالكورن لباتي دي دي هو شيدة شقدان أد بي وحاول بضان تاي لكن مصاريف تاوان كلا صوب احنا تهريب كيو وحانا تي ما حسوس نمبا waanu kala ilaahay baan ku mahadnaqayna taan war saaqadeeda aan kala soo baxayna halka ayaanu alxamdulillaah lana waxa lagu shidaa buurta marka la doonayo in la soo dumiyo waxa lagu shidayaa taayirayo qoryo xaabo ayaa lagu shidayaa dabatana markaasay soo dumaysaa oo de laga la soo baxaya imika qiiqan midowey naga sareeya maxbaad ku shidaan qiiqan ha taayir lagu shiday haya taayiradaasa dabatana midowey oo soo dumaysaa dabatana marka hoosta laga qodo midow bay noqonaysaa imi hadday nagu duudo dhinacna ilaahay naga magacalin karo buurta hoosteedii ku jirnaa haa halis baynu miraninaa maxaad samaysaa marka soo dumaysa oo kala ma tiri markaa waa iskaga yaacnaatee kee ay ku duntana waa nasiibkii ilaahay hadday uu ka bariisaynay meesha baabuur ma ku duntay weli baabuur way ku duntay baabuur badan bay ku duntay ay baabiiso la waay haddana gurwadkii ma arko de waa la kana naftigeeda dhaqaaq bay samaynaysaa mar maalin axmed oo aanu meesha iska dhaqaaqno waxaan filayaa inaan intaan ilaahay naga haye waxa ma shaqadaysa wallah waxaad maqleen waagaan ee daawadayaal ee dhalinyaradan iyo ragal shaqeysanaya ee murqmaalka ah ee waqtigan hawsha wada ayaa loo yaqaan ciidanka hoobeysta ee metela ciidanka hoobeysta oo kale waa ciidanka ama dhagax soo raraya ama ciida soo saaraya isku rugada ama buuraha dhagax ka jabinaya ee ragal soo koobi kara maaha buurtan waa buur weyn afar xariisa la dhaadaa waqooyi bay ka xigtaa magaalada Hargeysa afarta koonaba way ka qodeen asaahatay waxay habeen walba isku soo fadhiista qayb weyn oo ka mid ah iyadoo dadkana uu ilaahay uu ka badbaadiyo qaar intii malagood galeen ay ku dhinteen rag badanna ay ku dhaawacmeen halkaan kuma rag baa qoday haya halkaan orkayna masarif salkaas laga soo baxaa dhagaxa hoostiis dhagaxa hoostiis haya haya waa ciid ka rarsan haa ciid dhagax maran soo xalayna jaliga laga baxaa rabo nikii nabad buu darabe nikii barashada cilmiga inaynu balaadino jaliga laga baxaa rabo wataabinayaa shadheen wadooyinka baa caweyn
billahi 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 alayk hashay harkaysa ballarato wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka uu kurgelista muqaalka nolosha ee telefishinka caalamiga Star waxaan joognaa buurihi iyo eeriyadoodii ee maxamed waxa uu kamid yahay rag muddo dheer ka soo shaqeynayay buurahan waliba buurtu ay ku duntay dhibaato ay ka soo gaadhay oo waliba muddo siduu noo sheegi doono dhaqtarka muddo dheer lagu dhigay magacaaga marka hore saddexan ku bilow hadda Star TV barnaamijka muqaalka maxamed ismaan cabdi buurtaas xaarise la yidhaahdo aan joogay saddex bilood ayaan u jiifay buurtu markay igu duntay dhaqtarka iminkana ilaahay mahadi ayadii uman ka shaqeeya aad iyo aad baan waanu iskaga fiicanahay rafaadna waa naga soo gaadhaa dhididkaygana iyo waan iska cunna sida iyo maali wanaagsan maxaa kugu dumay walaal buurta ayaa igu duntay waa layga qufay waa layga soo saaray dhaqtarka lay dhigay biskahan ka dhaawacmay saddex bilood baan jiifay iminkana ilaahay mahadi ayadii uman ka shaqeeya dhididkaygaasaan iska cunna waa sidaa intee lagu ka shaqeynaysaa waxaan ka shaqeynayay shan iyo labaatan sano shan iyo labaatan sano ka shaqeynayay dhagaxa ilaa faqashtii ilaa sideetankii faqashtiina waan ka shaqeyn jiray ilaa faqashtii waan ka shaqeyn jiray iyadana dhagaxaas umaan ka shaqeynayay ilaa saddex iyo sideetankii faqashtii xaas ma leedahay xaas ha afar caruur aan iminka leeyahay maashaallah ilaahay mahadi markii halkeed kale ugu soo saartaa un shaqadooda shaqadaad qabatad aad waad hayso dhagaxaad ugu soo saaraa dhagaxaas maanu ayuu maanu ka dheefsanaa ilaahay nagu irsaaqaa waa iska wanaagsan waa sidaa walaal idinkuna waad mahadsantiin iskuulka ma dhigtaan Ethiopia dhigtaan aniga wakaa godii meeshan ilaahay dhigtaan lacad halkaa ugu dirtaa dhalinyaro badan soomaalilana maanta fariin baan doonaa inaan ugu dirno oo nagu sheegno inay shaqooyinku aan ahayn xafiis la tago iyo qalin wax lagu qoro iyo kombyuter wax lagu garaaco hase ahaatee shan iyo labaatan sannadood ka mid hor taagan waxay qodiyeen buur waxay jabinayeen dhagax shaqooyinka la qabto oo ugu adag ama la helo inay nala siiyo oo shaqo ah yaa soo jeeday wasaal waagaag maxamed aan ku tan kelmad ku weydiiyo dhammaan rag badan oo aan halkan ku soo qoysnayni waxay chat afka ku wada hayeen bahalkaas waan tagnay buurtaas chatkan afka ku haysaa wuxuu idin tarayaa wuxuu noo tarayaa caajiska ayuu naga biinayaa buurta marka aanu haagagelayno ilaa aanu cunno kuma kacayno daroogu noqday jirkayagii dhiigii baa la shaqeeya dewarkaa waa sidaa waxaanu nahay caag markaanu cunana harag diiray unbaanu hawaan toosayna taw qab dam waanu ku kacayna intaa kale waxaan iska dhahay rabadh waa mahadsan yahay waxaad noo sheegtay in qaadkaas yahay kolley waxyaalaha aad shaqadan idiin sahlay inaad qabataan ama moraalka idiin dhisaya salaada waan tukanaa ma nagaba tagto qaarkayo aniga imikaad ka timaadeen godka iyo nagaba tagta salaadu waayo dee ninaan daahirahayn irsaaqada ilaahay umay weydiisanayo ya dee xoogaagana waa inaad salaado xalaala ku darto yaayo walaal waad mahadsantii maxamed waxa uu ka mid ahaa ragga aanu kula kulanay buurahan waaweyn dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa iyo waxa sida ay ku shaqaystaan noloshooda muruqmaalka ah ay kala soo baxaan buuraha iyagoo waqti weliba muddo dheer oo shan iyo labaatan sannadooda buuraha qodinayay kalena soo baxayay shaqooyinkooda kala duwan ee ay ku dabaraan noloshooda maalinnimo hase ahaatee halis badan oo fara badan ayay raggan miranayaan ilaahay ku salaba kusoo ducaynaynaa wahagaag daawadayaal iminka haddaynu ka nimaadno bal dhinacaas iyo qoditaanka buurta siyaabo fara badan oo loo jebiyo dhagaxa ama siyaabo loo karteeyo
ايو لي هي احمد وحو كميديا رقال كان ساكا دقا حابلا كشو دي دبك احمد بعد بعد فافاين لغسي دقا حمد كتب كشو حوالك ساء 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 ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون هناك اشخاص يمكن ان يكون هناك اشخاص ويعني لما شغال سي ودك راسك قتل من قبل قال كيف بيجوز كتول الموت تول من بريز كذا بحنا يا مكا وكا صودي تاس من كشرين سيد وكرسون تشغل ما أنت شقنا وحبا كام مغم اسمه ديانو ما أنت وانا ما دار لبلو البنك تشبيه تسمع سيد سيد كاس مكا يلبس يا يا يروح يلبس ها أنا جوا حي كتنلو البوابة تسمع القصة كتنلو تشبيه نادل لبتش نلو فانس ما شاء الله ها هذه هذا يوم هذا سي هاي أحمد بن غور بحني sida ay bagaxan u jibinayaan sida ay wax waqtigan hawshan u qabanayaan adag iyo sida ay u kaarteenayaan ama loo khiyaamaynayo dhagaxa in marka la jibinayo ee la googoynayo ee la saarayo isku rugada inay ka horreyso in dab lagu shido in taayir lagu shido in loo samro in tacabadan la geliyo inay naftooda waliba halis gasho sida idinka muuqata oo aanay ragani haysan wax ay kaga badbaadaan ama wax ay naftooda ku seefgareeyaan ee ay u bireerayaan sidii ay yoomkooda ula soo bixi lahaayeen arrintan qiirada iyo u baahan wax ka qabashada badan xukuumadda Soomaaliland TV-ga caalamiga waxa uu ka ballan qaaday Axmed inaanu anaguna gudbino kulli fariimihiina inay dalaynin sameeyo ama laydin keeno baabuur waaweyn oo jajabiyo waxaan daamay in yar yahay waad soo jeedinaa talada waan soo jeedin lahaa haddii wax laga caawiyo helo dhagaxan oo kale oo cagaf ama dhulkan loo dhigo ama cagafyo noo soo dumiya oo buurta naga gaabiya ama magaraanta hoos soo dumisa buurta sidaa aan arkayno ha way soo dumisa waa khatar weyn marka soo dumisa calaamada lagu garan karo waxa kale calaamada leedahay buurta magaas soo dumisa imiga taadalka sawa siigeer waxa kasar kasoo dhacaysa laakiin calaamada kale ayay bixisaa buurta qacbay tala moogti waa dhagax taasto ilaas ka sameeyay halka inagu taaganaad ka maqlaysa qamteeda bacdina dareen baa la bixiyo waxa ka baxa buurta sanad dheer خلاص عمر خرب حا تلعب على كاس هلا بكم كتوش الله بحد لعبة تشتاق مس نبى صوت ثانية حق وسات أنا قاعد كتير أكو ربح موتي هي مركا قمتي والله قبل حبنا كاس كفرت ويسوي صار حق سرقة سرقة حق سرقة سرقة ها حق سرقة ها حق سرقة ما أعرف والله مركا نمر نبور تدش على سمرة مركا إم بدم بيا حق سرقة تلعب سنة ثانية مكان هذا حق سرقة مكان تلعب هذا هو اسمه ولا لاي كبعد لنا لقى حن أيك ربح بحدي وقمت يا يا هذه هي المرصد dawadayaal imika waxaanu joognaa qol yar ama meel yar oo waaba oo uu sameystay yuusuf daray oo 24 sano isagu dhagaxan iyo ciidan qodayay waqtigana ka dul sameystay waab yar oo ugu talagalay inuu ku nasto ama uu habeenkii galaba
daray baan ku soo dhaweyn doonaa Star TV isagoo halkan meel yar oo qol yar oo aad u gaaban ka soo jeeda oo waliba aan doonay de kuna faraxsan shaqadiisa hawshiisa muddo 24 sanadood ah ee uu ku hoogsanayay buurtan halista badan ee Star TV ku soo dhawaaday waxaan la yahay dadweynaha imma dawladda waxaan caawino dawxay noo qaban qataa noo qabta ya abril 10 sanadood baan ku jiray boolka yar iyo iyo buurta rag badan oo ku dhintay ku nafweyna way jiraan rag kale oo ku silcayo iyaguna nafuwe oo sabayna way jiraan marka dhibaatadaasan haysatay wixii aad lagu tari karto dawladda ay nagu soo tarto yaani asalaamu calaykum fuur ku soo sigeeyay maxaa shaqadan waa shaqo adag waa shaqo adag oo dee shaqooyinka la qabto maanta waa shaqada ugu adag baan odhan karnaa weliba waxay idiin sii dheer haddana halis iyo naftiina halis gelaysa maxaad tala ku soo jeedin lahayd daray anigu waxaan tala ku soo jeedin lahaa dawxii aan kuga fursananay dhibaatada iyo halista nafteeda aanu gelinayno dayna dawladdu gacan naga siiso inaga caawiso hay wax kale oo aan ku daro waan ka marsanaynaa ma jirto meesha haddii dawladdu laakiin ama gacan naga siinayso ama hawl shaqo kale noogu bedelayso inaa siinayso camal dawa asxantu haddii kale danabteeda biimadaas umal ku wadnana aan ku noolaanayna waxaan se leenahay caawimo iyo wixii wax taraa noo geysato dawladdu hay maray noo diidaan iyo maray naga xidhaan iyo maray noo fasaxaan labadaba intaba way leeda ya haddana dawa talo wala jijidin oo dee tol meel la kale tegi maayo makaran rag baa idinku haystaba buuraan haysta badan meel laydiin sii diiday weliba loo sii diiday ama lacag baa ballan laga qaadaa kolkolka qaarkood laakiin lacagtii imika wala laga daayey waan iska jabsanaa dee laakiin waxaanu xorunahay maha wax la leeyahay oo dhul la leeyahay weeyaan dhubanaysama nin baa qaadanaya alla markaaba taan ka dhamaynay dhagaxee ah xirxiirka ah imika dhulka la siman nin baa iska leh balo hadduu ka degno inaan lagama siin karo intayadii nin ahayd dhulka dhagaxee ka dhamaysay hal baloon haddaan maanta weydiiso inaan lagama siinayo ya markaad malaay dhibaatooyinka badan baan ku qabnaa laakiin meeshadan buurtaba qodinba intaa waxaan shuruud waxaan kugu simayn taadi baa ku wata magaraansaayo dee duruufdii masaariibdii aad ciyaalka ama naftaada ama ciyaalkaba kala soo bixinay ayaa ku wada markaa oo dee duruufreerkaagii caruurtii ma ka warhaysaa dibadbaabaan uga soo baxay xaggeen waan ka warhayaa laakiin in soo maro dee masaariibta u geeya mooyaane inta badan in qaalibka waa adiga arkay hoy yaroo cidlaa inaan ku samaystay buurta dhakadeeda ya maxaana waxa keenay dee camalahaan iyo shaqalahaan iyo masaariiflahaan dee ciyaalkii waxaad iyo naftaadii ku difaacdaba buurta halista hoosteedaama ha kugu dhacda ama ilaahay kaa badbaadiyey de waxa ii dhigay waa danun ya markaa hawshaasi gacana aada noogu qabatan haddii ay dawladdu wax nagu tarayso ya caruurtu nagu jirtaa iskuulladii oo wax ma baranaya waqtigan way ku jiraan lixda aniga ku jira waa laba xaaso laba xaas baan lahay masaariifta daalka ilaahay quntuldaruuniga kaasubuu noogu daray buburta adarkasi halista ahay naftayda aan ku beemaynin taasu baan ka masaariifayna aan iskuul ka bixinaa wax walba ka bixinna iyo naftayda baan ku maaraynana aan ku bixin waxaad ka masaariiftooda kasoo saartaa buurta halista badan dee naftayda baan u maaraynay ma u faniiniba inay nagu disha amaan ku noolaano ay dee waayo wax kaloo ii soo dhaafaya baan jirin badde dad maanta gacan bilaadmi weydiisan lahayd gacantaadoo buurta ilaahay ku jishabsato ama ha kujisha ama aad ku noolaatid ya ayaa naftayda ula tagna waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha lahow barnaamijkan muuqaalka nolosha iyo dhallinyarada somalilan iyo rag badan oo waayeel ah oo ka shaqaysanaya meelo naftooda halis geliya oo waqooyi ka xigta magaalada hargeysa gaar ahaana buuraha dhinaca waqooyi oo wakhtigan ay ka wad socdaan shaqooyin aad adag oo ay kala soo baxaan quutal daruurigooda yuusuf waxa uu ka mid yahay ragga imika halkan aan kula kulanay waxa uu leeyahay laba xaas 24 sanadood waxa uu qodayay buurtan waxa uu jabinayay dhagaxa lagu dhiso guryaha iyo ciidda guryaha lagu buuxiyo ama lagu dhiso waxa uu inoo sheegay inuu laba xaas leeyahay labada xaas waxa uu ka masaarifeeyay ama uu uga soo saaraa caruurtiisa inuu kala soo baxo
buurta halista badan waxa uu noo sheegay ciyaalkiisu inay waqtigan dhigtaan iskuulada dalka Soomaaliland oo uu ka soo saaro lacagta ay wax ku baranayaan buurtan hoosteeda iyo waliba dhagaxa uu jibinayo masaariiftooda iyo waliba waxbarashadooda iyo wuxuuba wuxuu ku soo saaraa waa qayr ama harka yar uu sameystay ee boosha ay markaad arkaysan ee idin muuqata ayuu 24 sanadood ka qodinayo ciida ee telefishinka caalamiga Star ayaa mar walba isku u kuur gala sidii aan ugu ogaan lahayn nolosha dhabta ah ee Soomaaliland iyo duruufaha ay ku kala sugan yihiin bulshadu waxaanu eegi doonaa isla markaana barnaamijyada dambe dawadeed wax ku daaman doontaan kuwan iyo qaar lamida sidii aan u dul istaagi lahayn meel kasta oo isleenahay bulshada waxa ay ka dayacan yihiin xaqii nolosha dhabta ahayd ee dhinaca film qaadista iyo kamaradu waxa weeyaan Xamse Jaamac Xuseen awoowo aniga oo Umar Abu Caliya iyo waliba farsamadii iyo editing iyo habeyntii Yasiin Balbalaarshe inta aynu dib isugu iman doono barnaamijkan mid lamida waxaanu idinkaga tagaynaa daawadayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu برشدة علمية إنا